السلام عليكم خيارتا نلا سعوتا ميل كستوا دونيدا كجوكتان كسو دوادا تبين يتحليلين كالي oo kamida wararka ugu waaweyn caawa ka taagan gobolka bariga dhexe 26 July sanadka 2026 qodobadan idin hayana waxa kamida dawladda jamhuuriyadda islaamiga ah Iran waxay laba farood u taagtay Mareykanka waxay leeyihiin ama waa inaad colaad qaadataan ama waa inaad nabad qaadataan wax ka dhaxeeya oo dawladda Iran ay aqbalayso ma jiraan Tehran si gobonnimo leh ay caawa u dhaqantay kadib markii Mareykanka uu joojiyay duqeymihii iyana waxa ay joojisay tillaabooyinkii argudashada ahaa sidee u fasirayaan warbaahinta kala duwan ee gobolka bariga dhexe sida gaarka ah u falanqeynaya dawladda boqortooyada qadarna waxay si hawtul hamaga isaga dul riday xaalad Mareykanka uu xal u waayay waxay leedahay marinka Hormuz hadii la doonayo in nabad lagu wada joogo waa in la furaabo yiri maraakiibta inay si xor ah halkaas u isticmaalaan dhagahadal dadban oo ka dhana dawladda Iran ayay dooxa caawa tuurtay yaa gadaalsa ka reexaya arintan waynu eegi doonaa arintaasi waan falanqeyn doonaa ninkii Netanyahu ahaa oo saacadiisii ugu dambeeyay socdaalka Mareykanka uu ku aadayo ku jira waxa uu leeyahay col iyo nabad ama heshiis iyo dagaal kay noqotaba ha ahaatee waa in la joojiyo nuclearka ay dawladda Iran helayso talow Tel Aviv maxaa arintan ku riixaya walwalka jiritaankeeda iyo kobaca awoodda Iran ayaan sidoo kale qaada dhigi doonaa Trump waxa uu muddo dheer dagaal galo isla markaana kaydkiisa hubka la leeyahay waa uu madhay hadda waxa muuqanaysa dawladda Iran iyo isaga in hadii wada hadal la aadayo miiska wada xaajoodka ay soo fariistaan iyagoo isla eg haddaba Tehran geed adayga ay samaysay maxaa salwa wada hadalkii Mareykanka uu doonayana ma ku qasban yahay sidii dawlad dagaal kula gashay oo adka weyso oo kala Iran oo ah in iyaga iyo Trump ay wada xaajoodaan arrimaha diblomaasiyadda dagaalka saadaasha iyo waliba lafagurka gobolka ayaan caawa isdul taagi doonaa inagoo dul mari doona qaar kamid ah wargeysyada waaweyn waxyaabaha ay qoreen inta waxa dheer waxaan sidoo kale idin la wadaagi doonaa qaar kamid ah saaxiibada barnaamijka hore ka soo dhiibta aragtidooda ee dhinaca hoose ee YouTube-ka kula saabsanaa su'aashii Sacuudiga iyo waliba dagaalka ku saabsanaa aan iraade dagaalka ku eedayntii Trump uu jeediyay Shiinaha iyo Ruushka ku saabsanaa iyo waliba arinta Iran sidee u arkeen ayaan idin la wadaagi doonaa su'aasha caawana waxay tahay Trump maxaa xilligan ku qasbaya in uu nabad raadiyo iyadoo Israa'iilna ay raadinaysa dagaal in la galo haddaba Trump iyo Iran wada hadal hadii ay galaan maxaa ka soo baxaya yaase wada hadalka ay u waqtahay in uu libinta ku heli doono fadlan barnaamijka markii aad dhamaysato kadib qaybta hoose ee faallada gal magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow kadibna aragtidaada halkaasi Mareykanka ay joogsadeen wadanka Iran talaabadan uu si iskiya u qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump kadib markii jimcihii kulan ka dhacay aqalka cad oo isugu yimaadeen Duncan oo ah taliyaha ciidamada wadaaga ah ee Mareykanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi JD Vance iyo saraakiil kala duwan la isla gartay in hubkii Mareykanka gaar ahaan gantaalaha istiraatiijiga ah ay hadda si baaba'ayaan dawladda Iran ay u muuqan laadahay in laga keeni waayo dagaalkaasi guulo dhameystiran haddaba markii ay joogsadeen dagaaladaasi dawladda Iran waxay qaaday tillaabooyin gobonnimo leh waxaana warbaahinta qaar ay ku tilmaamayaan talada Tehran inay tahay mid la yaab leh kadib markii ay joojisay weeraradii argudashada ahaa tan waxa lagu tilmaamayaa in Tehran ay muujinayso inaysan ahayn dawlad gardaran waa Iran oo aan diyaar u ahayn dagaal inuu sii socdo hase ahaatee Mareykanku ay tahay cidda looga baahan yahay dagaalada in ay joojiyaan sida ay qorayaan wakaaladaha wararka qaarkood sida wakaaladda Associated Press liidado AP loo yaqaano mas'uul sare oo ka tirsan gobolka oo ay soo xigatay wakaaladaasi ayaa sheegay in Mareykanka iyo Iran ay doonayaan inay dib ugu laabtaan heshiis xabad joojina oo kumeel gaar ah si loo yareeyo baa la yiraahdaa xiisadda ka aloosan gobolka iyo dhibaatooyinka caalamka ee nolodarrada ku sii sababaya mas'uulkan ayaa sheegay in haatan laga wada xaajoonayo hal dhaxdhaxaada
kaasoo diiradda lagu saarayo in Iiraan loo ogolaado inay dib u maamusho isu socodka maraakiibta Hormuz, in la fududeeyo xayiraadaha saaran maraakiibta isticmaalaya marinkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan si loo gaaro heshiis lagu doonayo xaaladda in lagu dabciyo. Mas'uulkan ayaa intaa ku daray in joogsiga weerarka Mareykanka iyo waliba hakadka jawaabaha Iiraan ee ka dhanka dalalka dariska loo arka calaamad wanaagsan oo muujinaysa baalidi in labada dhinac ay u janjeeraan yareynta colaadda iyo waliba dhamaystirka dagaalka. arrimahaasi waxaa sidoo kale ka hadlay dowladda Iiraan. Waxay yiraahdeen haddii Mareykanka uu tilaabo qaado baanu qaadi doonaa inana haddana waxaan doonaynaa dagaalka inta uu hakinayo in nafis nabadeed uu gobolka bariga dhex galo. sidaas darteed luuqadda fasiraadan dagaalka ee lagu macnaynayo hadalka Iiraan waxa lagu tilmaamay inay tahay Mareykanka in loo arkayo cidda dagaalka waaridaysa. waa jawaab istiraatiiji ah oo dowladda Iiraan ay isticmaalayso si dadyowga gobolku ay ula tacaatufaan dhibaatooyinka waddankaasi uu la kulmayo, Mareykankana loogu arko cidda dagaalkan iyada holcinaysa. ila ka tirsan dowladda Iiraan oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in Iiraan ay joojisay baaliri weerarada haddii Mareykanka uu sii wada xakinta duqeymaha militariga ee uu ku hayo waddankaasi labadii toddobaad ee la soo dhaafay. Tehran waxay fariintan gaarsiisay dowladda Mareykanka iyadoo muujisay in ay diyaar u tahay inay hakiso weerarada haddii Washington ay dib u bilaabaan duqeymahana ay halkoodii ka bilaabi doonaan. si kastaba haatee ilaha ayaa sheegaya in Iiraan ay si buuxda ugu kalsoon tahay hakinta weerarada inkasta oo ay jirto baaliri rajo laga qabo xiisadda in la dejiyo. waxaa intaasi lagu daray in aragtida ah Tehran inay u baahan tahay inay u aragto baaliri hakinta duqeymaha xeelad military ama tactical war ay hadda ahaan lahayd baaliri tallaabo dhab ah oo lagu soo afjarayo colaadan. waa sida qaar ka mid ah khubarada iyo diblomaasiyiinta dowladda Iiraan ay gaarsiiyeen iyagoo kaybal isticmaalaya waddankaasi Mareykanka. warbixintan ayaa imaatay xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xabad joojinta lana yareeyo baaliri colaadda muddada dheer gobolkaasi ka holcaysa sida mas'uuliyiintan ay muujinayaan. arrimahan la xiriira hakinta jawaabaha Iiraan waxay noqotay mid qaar ka mid ah falanqeeyaasha kala duwan ee warbaahinta ka soo muuqanaya fiidnimadan ay tilmaamayaan in ay tahay mid fasiraad kala duwan laga bixinayo, waliba marka la joogo saaxadda dagaalka iyo diblomaasiyadda marka la isku akhriyo. khubarada baratay arrimaha amniga iyo xiriirka caalamiga waxay tilmaamayaan tillaabooyinka Iiraan ay qaadayso in ay tahay mid lagu kasbanayo qulubta dadyowga caalamka. dowladda Iiraan ayaa hadda maanta ku dhawaaqday inay hakisay weeraradii argoosiga ahaa kadib markii Mareykanka uu 2 habeen oo xiriir ah oo hakiyay duqeymihii uu ku hayay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. go'aankan ayaa yimi iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan in kaydka gantaalaha difaaca cirka ee Mareykanka uu ku lahaa wadamada Khaliijka ay hadda u muuqanayaan in ay sii dhamaanayaan. afayeenka ciidanka waddanka Iiraan ee la yiraahdo Mohammad Akrami Naya ayaa sheegay Mareykanka waxa uu joojiyay weeraradii 2 habeen ee la soo dhaafay maadaama istiraatiijiyadeenu ay ku dhisan tahay jawaab celin la mid ah weerarka la inagu soo qaado. inana waxaan hakinabo yiri howlgalladii aynu samaynaynay oo kaliya ahaa argoosi, inagu ma ahayn dowlad xad gudbaysa, ayuu u sheegay wariyaasha. xiisadda Hormuz ayaa carqaladeynaysa wada hadal kasta oo la gaara iyadoo Mareykanku ay doonayaan intii ay goor tahay in ay gacanta ku dhigaan marinkaasi. hase haatee dowladda Iiraan ayaa u arka in qarannimadooda iyo waliba xorriyadda waddankaasi la qaadayo haddii Mareykanka uu halkaasi u soo fariisto. dagaalo ka dhacay marinka Hormuz ayaa hakiyay dadaalada diblomaasiyadda ee u dhaxeeya Washington iyo Tehran, iyadoo colaaddu ay ku fiday saldhigyada Mareykanka ah oo ku yaala Khaliijka iyo waliba isu socodka maraakiibta caalamiga ah ee gooshaya biyahaasi. si kastaba haatee deganaanshiyaha dhowaan loo arkay in dib uu u soo nooleeyay rajada laga qabo in labada dhinac ay soo laabtaan miiska wada xaajoodka ayaa hadda noqonaya iyo dedeelo neefta ka fujinaysa qaar ka mid ah wadamadii Carabta.
maraykanka oo hakiyay qorshihii weeraradii la ballaarin lahaa waa tallaabo kale oo loo arko Trump in uu hadda xisfiyo ku fakarayo waa sida qaar ka mid ah qubarada ay doodooda u dhigaan warbaahinta maraykanka ayaa sheegaya in hakinta duqeymaha ay ku salaysan tahay kaliya dadaallada diblomaasiyadeed balse ay ku jirto walaac laga qabo in kaydka gantaalaha Patriotka ee difaaca ee dalalka qaliishka uu aad u sii yaraaday in nidaamyada kale ee difaacyada cirka ay cadaadis weyn ka wajahayaan dagaalka sii xoogaysanaya telefishinka caanka ah ee Mareykan ee CNN la yiraahdo oo soo xigtay ilaa wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in qorshaha lagu ballaarin lahaa weerarada ka dhanka Iran si kumeel gaar ah loo hakiyay inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu wali ku hanjabayo in uu ballaarin karo howlgallada militariga ah wargeyska kale ee caanka ah ee The New York Times ayaa sheegay in maamulka Mareykanku uu ka walaacsan yahay dagaalka inuu isu bedelo colaad gobol oo saameynaysa taas oo qatar gelin karaysa baaliri xulufadiisa qaliishka isla markaana gelgeli karaysa guud ahaanba suuqyada tamarta ee caalamka iyadoo bulsho fara badan oo Mareykan lagu soo waramayo gaadiidkii ay kaxaynayeen in ay iska dhigaan isla markaana suuqyada laga dareemay isbedelo waaweyn oo xagga hoos u dhaca tamarta Trump wuxuu haystaa baa leeyahay laba doorasho oo isku sidkan taas uu kula macaamili karo dagaaladan iyo xaalku sida uu noqonayo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in xiriirka wada hadalka uu la leeyahay hogaamiyaasha ama hogaanka Iran uusan go'in ilaa iyo hadda waxa uu yiri waxaan u maleynayaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay noqdaan kuwa ka dhab ah wada xaajoodkooda waxay haystaan laba doorasho haddii ay heshiis gaaraan waa mid wanaagsan haddii ay weerar rabaanna Mareykanku waxa uu bixinayaa tallaabo argagax leh ayaa lagu yiri hadal ka soo baxay aqalka cad weerarka ayaa sidoo kale la sheegay in Pentagonka uu Trump u gudbiyay qorshe uu wadi lahaa weerarada balse uu diiday isagoo doorbiday in dib loo bilaabo wada xaajoodka Tehran waxay caadi ay ku soo noqotay noloshii oo dadka ayaa bilaabay in ay suuqyada aadaan oo noloshooda ay si fiican u guda galaan wariyaal ayaa sheegay in magaalada Tehran ay xadii u muuqatay mid caadi ku soo laabatay gaadiidka ayaa dib isugu soo baxay sabxadii caadiga ahayd suuqyada iyo goobaha ganacsiga waxa lagu soo waramayaa inay isbedel ka yimaadeen Trump talaabooyinkan uu qaadayo waxa sidoo kale loo arkaa isbedelka istiraatiijiyadda dagaalka ee Iran maadaama Xuutiga iyo dowladda Sacuudiga ay gorodda isla galeen taas oo ah in bishii ka fanintay dabka iyo dambaaburada ka taagan magaalada Tehran inuu haatan gubayo Riyadh iyo Sanca dagaalka waxa uu sidoo kale dib u qarxay baa leeyahay xadka u dhaxeeya Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda Sacuudiga taas oo saameyn ku yeelatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo loo arko xaaladdu inay tahay mid ka sii daraysa saacadba saacadaha u dambeeya dhinaca kale qubaradu waxay u fasirayaan talaabooyinka dhacaya iyo isbedelada taagan in ay u eg tahay dowladda Iran in iyadoo xor ah uu madaxeeda kor u taagan yahay ay miiska wada xaajoodka la fadhiisan doonto dowladda Mareykanka tan oo Trump uu u arkay inay tahay quus iyo waliba sumcadil ku imaanaysa aragtidiisa ku aadneed guulaha dagaalka uu ka keeni karayo telefishinka Al Jazeera waxa uu leeyahay wada hadallada u dhaxeeya Mareykanka iyo Iran waxay wali ku socdaan jawi aan deganayn iyadoo xaaladda marba ay u leexanayso dhinaca diblomaasiyadda mar kalena ay wajahayso dhinaca militariga iyo dagaalka kadib 17 June markii la saxeexay heshiiskii afgaradka ahaa ee loo yaqaanay Islamabad Agreement oo loo arkayo tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah waxa muuqatay rajo iyo xiisada gobolku inay aad u yaraanayso isla markaana ay dib u soo celinayso si socodka maraakiibta ee Marinka Hormuz si kastaba haatee rajadaasi ma sii waarin waxaana si degdeg ah u burburay xabad joojintii jilcsanayd burburka kadib maraakiib badan ayaa ka fogaaday marinkaasi warbixinaduna waxay tilmaameen in burburka degdega ah uu muujiyay tabardarrida heshiiska maadaama dhinacyadu ay ku heshiiyeen qodobo siyaasadeed balse ay si cad aan loo qeexin hababka iyo tallaabooyinka loo fulinayo
dhinaca kale dhexdhexaadayaasha gobolka ayaa weli wada dadaalla ay ku doonayaan inay si buuxda meelaha bannaan ee heshiiska u buuxiyaan. gobolada qaarna waxay sidoo kale xuseen in arrimo badan oo siyaasadeed iyo kuwa amni ay weli saameyn ku leeyihiin jihada siyaasadda iyo dagaalka. war ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxaa lagu yiri ma aqbali karayno in gacanta maamulka marinka Hormuz uu galo dowladda Mareykanka. haddii ay taasi diidaan waxay ka dhigan tahay Tehran inay qaadayso dagaal dhammaystiran isla markaana aysan marnaba gorgortan ka geli doonin madax bannaanida waddankaasi ku yaala qaaradda Aasiya isla markaana ah kan labaad ee ugu awoodda badan gobolka bariga dhexe sida lagu sheegay qiimeynta Global Firepower oo ah majallad ka faalloota cududda iyo taagta wadamadu ay leeyihiin. dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in Mareykanka uu xukumo ama saameyn uu ku yeesho marinka biyaha ee gobolka gaar ahaan marinka Hormuz iyadoo ku adkaysatay inay sii wadi doonto difaaca madax bannaanideeda. wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu yiri uma ogolaan doono Washington in ay ku amar ku taaglayso marinada biyaha. waxaan u mahad celinaynaa dowladaha saaxiibka iyo kuwa dariska ah ee dadaalada ugu jira dejinta xiisadan. marnaba ma aqbali doono buu yiri in Mareykanka uu maamulo saameyn ku yeesho marinada biyaha ee gobolkeena gaar ahaan midka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Tehran weli waxaa ka go'an buu yiri in diblomaasiyadda ay dhab ahaan u xaqiijin doonto xorriyadda maraakiibta rayidka taas oo ka dhigan dowladda Iiraan in ay hadda isticmaalayso awood baaxad leh oo aanay jirin cid hor istaagi doonta. iyadoo dowladda Washington ay weli ku rafaadsan tahay xalka gaarista dagaalka iyo u taag sheegashada ciidamada turuqyada weyn ee waddanka Iiraan, haddana dowladda Qatar ayaa u muuqanaysa tallaabooyin inay qaadayso hawtulhamaga iyadoo bilowday dhaleecayn weyn oo lagu qaadayo waddanka Iiraan. dowladda Qatar waxay leedahay xorriyadda maraakiibta Hormuz waa mid lagama hadlaana iyadoo Iiraan ay u aragto Hormuz inay tahay madax bannaanideeda. dowladda Qatar ayaa waxay mar kale ku celisay muhiimadda uu leeyahay in la ilaaliyo xorriyadda isu socodka maraakiibta ee maraysa marinka Hormuz iyadoo ku baaqday in la fuliyo qodobka lagu heshiiyey ee is-afgaradka. wasaaradda amuraha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay sheegtay bayaan ay soo saartay in ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Cabdiraxmaan Al Thani oo carabka ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in la dhaqan geliyo qodobka lagu heshiiyey. ra'iisul wasaaraha waxa la sheegay waxa uu qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan iyagoo ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka ka taagan. waxa uu sidoo kale wada hadal la yeeshay ku-xigeenka taliyaha Abu Dhabi ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta iyadoo la isla soo qaaday muhiimadda wadamadaasi sida ay ku noolaan lahaayeen haddii marinkaasi uu noqdo mid gacanta Iiraan si dhaba ugu aruura. ra'iisul wasaaraha Qatar waxa uu sidoo kale xaqiijiyay in dalkiisa uu taageersan yahay dhammaan dadaalada lagu daminayo xiisadda. waxaana intaa dheer wuxuu taleefanka kula hadlay wasiirka amuraha dibadda Sacuudiga Amir Farhan Al Saud iyagoo ka wada hadlay horumarinta gobolka iyo dhamaystirta colaadaasi. ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu oo ku jira abaabulka iyo qabanqaabada safarka saacadihii ugu dambeeyay uu ku tagi lahaa Washington ayaa waxa uu leeyahay col iyo nabad tii ay doonto ha noqotee waa in la joojiyo Iiraan inay gacanta ku dhigto hub nuclear. ra'iisul wasaaraha nidaamka gacan ku samayska ah ee Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay in la soo afjaro isagoo xusay in arrintaasi lagu gaari karayo heshiis ama tallaabo kale haddii loo baahdo. waraysi gaara uu caawa siiyay telefishinka Fox News ee dhinaca jamhuuriga ee waddanka Mareykanka u janjeera waxa uu ku yiri barnaamijka nuclearka Iiraan waxa la soo afjarayaa ha noqoto heshiis ama in lagu gaaro si kale. dagaalku waxa uu dhammaan doonaa marka taliska Iiraan uu dhaco ama uu noqdo mid daciif ah si uu u garwaaqsado in la soo afjaray barnaamijkiisa nuclearka. hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Israel, Mareykanka iyo Iiraan ay weli cirka ku laalan tahay isla markaana ay socdaan dadaallada diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo
xal ku saabsan arrinta barnaamijka nuclear-ka Iran iyadoo dhinaca kalena wali la isku khilaafsan yahay xiisadan sii xoogaysanaysa ee gobolka. ikhyaarta inala socota inta aanan su'aasha caawa dib idiin xasuusin mar kale aan eego qaar ka mid ah saaxiibada barnaamijkii hore ka soo aragti dhiibtay ee la xiriirtay amarkii ama goodintii Mareykanka uu jeediyay Ruushka iyo dowladdaasi Shiinaha ay ku saabsanayd inaanay hubayn dowladda Iran saaxiibadii aragtida ka dhiibtay qaarkood. sidaad u jeedaan daawadahan hore waxa uu leeyahay magacaygu waa Cali Sheekh Ibraahim waxaan joogaa dalka Kenya gaar ahaan xarunta Nairobi. Ruushku ma aqbali maayo hubasin Iran waayo isagaba waxaa lagu hubeeyay Ukraine taas oo ay ka dabaqtamayaan buu yiri. Shiinahana ma qaadan in ay ma qabo inay aqbali doonaan ma aqaan buu yiri inay aqbali doonaan balse konton ayuu hadalkaasi uu ku tilmaamay. dawladaha labaad waxay leedahay magacaygu waa Maryan Cabdi oo joogta Mareykanka waxay na tusinaysaa bay leedahay in Trump maaro ama iska caabin la yahay Iran. taas ayaa cadeynaysa in Mareykanka uu iska caabin waayo awoodda Iran laakiin Shiinaha iyo Ruushku waxba uma arkaan baa yiri qarowga Trump bay leedahay iyadoo eedaynta labada dal ay ka awood badan yihiin Iran. gunaanadkii waxay si weyn u cad in ay Tehran guuleysatay waa awood aan marnaba la qarin karin. mahadsanid. dawladaha saddexaadna waxa uu leeyahay magacaygu waa Maxamed Xuseen oo jooga dalka Djibouti. haddii aan isku dayo in aan ka dhiibto fikirkayga su'aashan marnaba ma aqbalayaan in waayo labada dal Shiinaha iyo Ruushku dan xulufo ahaan ma qabaan midna dhaqaalaha kuma haystaan Mareykanka marka iyagoo ilaashanaya buu yiri danahooda waxay u janjeeraan in ay ilaashadaan cidda danahooda u fulin karaysa. marka Iran waa dalka kala dhaxeeya dhaqaalo fara badan sida saliidda iyo wixii la mid ah. dhinaca kalena xulufo ahaan waxay iska taageerayaan marka ma jirto dan ku qasbi karaysa inay aqbalayaan codsiga Trump. waan ku salaamay buu yiri Cabdicasiis Barrow waad mahadsan tahay. ikhyaartayna la socota saaxiibadayna aad bay u mahadsan yihiin. haddii aan fiiriyo su'aasha kale ee caawa ku aadan arrimahan sidaad la socotaan Trump waxa uu hadda u janjeerayaa dhinaca diblomaasiyadda mar haddii kaydkii gantaalaha Patriot-ka ee qalabka istiraatiijiga ee difaaca ee gobolka bariga dhexe uu meesha ka sii baxayo oo kaydadkii ay baaba'ayaan. haddaba diblomaasiyadan haddii la galo Iran iyo Mareykanku ma iyagoo siman ayay wada hadli doonaan wada xaajood kala maxaa guula oo ka iman karaya. magacaada ku bilow iyo meesha aad joogto kadibna aragtidaada qaybta hoose in loogu qorsi barnaamijka kale ee soo socda